السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دعوة ديال شرفت له مالك استعجوكتين سوء دعوة ده مانتا موضوع عصب هذا نوع عصب تهي قام فرن أكو سوء دوينينا أديغنا هنجا بخيلين سبسكرايب تابو وميش عص إيو جنباليلكا سيدا نولو سعوتيت وحوال بان سوء جلينو هل كان وحان كغا هدلينا وحكستو كوشاق الله caafimaadka guud iyo xagga nafaqada dhan walbo ha noqoto. Aan bilaabno maanta mawduucayna. Maanta waxaan ka hadlaynaa collagen ama collageni saa anaku u naqaano. Maxaa waaye collagenigaas? Maxaa ugu baahannahay oo shaqadiisu maxay tahay? Collagenigu gaar ahaan maqaarka muxuu u taraa? Iyo sharaxaado dheeraad ah oo qusayso collageniga aan bilaabno. Waxaan u malaynaa collagen ama collageni sa anaku u naqaano kelmadaas horaa u soo maqashay, gaar ahaan kareemada wajiga la marsado ama waxyaalaha la isku qurxiyo. Collagen number one uu ka yahay, laakiinse horta waa maxay collagen ama collageni? Collagen waa protein amino acid oo ka mid yahay. Sidaan ognahay, amino acidku wuxuu u kala baxaa 20 nooc. 9 banaanka baan ka soo keenaa, 10 iyo 11 jirka gudahiisa aa sameeyo oo intuu soo saaro jirka way ku filan tahay. Marka collagenku wuxuu ka mid yahay proteinka oo jirka soo saaro keligiisa. Haddaan sii wadno, collagenku waa protein saan sheegnay oo gudaha lagu sameeyo oo da'ahaan ilaa 35 sano jirka uu soo saari karaa. Intuu soo saaro way ku filan tahay. 35 sano wixii ka dambeeyo, collagenku oo jirka sameeyo wuu yaraanaa. Intuu soo saarana ma ku filno. Marka da'daas ama waqtigaas markuu qofka gaaro, waxaa laga rabaa in uu dadaal uu muujiyo si uu collagenkaas oo sii yaraaday ama ka sii nusqaamo jirkiisa in uu dib u soo celiyo. Collagenku laba qayb uu u kala baxaa. Type 1 mid la dhaho ama qaybta koowaad waa midka ku shaqa leh maqaarka, cijiyaha iyo timaha. Midka kale ama type 2 collagen wuxuu ku socdaa ama uu ku shaqa leeyahay murqaha, isgoysyada, lafaha, carjawda, seedaha iyo xububka jilcan oo jirka dhexdiisu oo maqaarka iyo lafaha u dhaxeeyo. Marka sidaas daraadeed, collagenku waa maada aad iyo aad ugu muhiim ah jirka. Xagga lafaha iyo murqaha iyo mar dambe aan ka hadli doonaa insha Allah, laakiin maanta waxaan xoogga saaroonaa collagenka oo ku shaqa leh maqaarka iyo cijiyaha iyo timaha oo type 1 la yiraahdo. Xagga maqaarka ama skinka, 70% wuxuu ka kooban yahay collagen. Sidaa daraadeed, collagen qaadashadiisu waa in saan u sheegay aa ku dadaalno, gaar ahaan dadka 30-35 oo dhaafay. Collagenigu cuntadu waa laga helaa, wuxuuna ku badan yahay, waana sidaan hore u sheegay, waa protein. Proteinka waxyaabaha ku badan ama cuntooyinka oo proteinka ku badan waa laga helaa, sida kalluunka, hilibka, digaaga, digirta, ukunta, caanaha, wax kasta oo protein ku badan collagen waa ku badan yahay. Okay, collagenku maqaarka muxuu u taraa? Xagga maqaarka, collagen wuxuu muhiim u yahay in uu duqnimada ama calaamadaha oo qofka da'ahaan inuu gaaray in uu soo dadajinin. Sidoo kale, wuxuu dhalaaliyaa wajiga iyo maqaarka jirka oo gudaha uu ka dhisaa. Sidaan ognahay, maqaarku ama skinku wuxuu ka kooban yahay
سدح دبق او اسارن كولاجيني ومركي قدها او غالو وحو سو كبايا اما هوس الا سدح داس دبق او كسو لسايا مركا قفك مقاركيس مقاركا بنانكا اه دلال يران يوحاس او قفك كدريمايا سيدو كالي جيح جيح وعلوشا سو غارا حلقة اموشا كدب وباب انكرا اما وكا خفيفين على مدهاسي داسي جوكتي اه اد او ودد سيدو كالي كولاجين كو جيركا وحو كبحيا قليلكا او وحو سيا دفن اي قويان سيدو كالي جلجلاع ايو الالال سهرو اشيغي كولاجين كو وحو ديب او ديغا اونا وحلا حقيجي اي تهي توتوبكا اما كتكدودكا غعمها كسو بحو ايو وجيغا على مدى هدى اذا وجيه كسو بحضو وديب او ديغا او على مدى هاسي سي دك دك اه مكاغو سو بحاين سيدو كلا وحالا شيغا ان كولاجينكو او وجيغا نديفيو نبرها اما فينانكا ان او كبحيو او افتين اما نور وسيو كولاجينكو بنانكو واكا قادن كرتا سبلمنت اهان اما ديراد اه كولاجينكو هدا بنانك قادن ايسيد اساقو دريرا اه واهلي كرتا سيدو كلا كنيني اهان واجرا ايو بوضو او بيلوغو قصو مركاد استعمال ايسيد ميدكا بوضاها وحاد اسكو دايدا ان كو قادت ام ادكو عبتيد فيتامين سي واحله سيدا لينتا اما اورانجكا واي فيتامين سي غو كالمو وين او كاقاتا ان او جيركا سفيعان او لوقو اما سفيعان او اقاتو كولاجين كاسي سيدو كلا والا ليال ارينتا مهيم اه ان ربعنا انتكا شيغو كولاجين كو وحاجيرو كو لغا سمييو جيلاتين كا اما ضرورتا اما دفنتا قنزير كا مركا انا كاس مسلين اهان من انفعايو او اد ياد سوق او بدن يهي ميدكا كسميسان خنزيركا هاداد استعمالي سيد او بنانكا استعمالي سيد اما اد كسو قدن يسيد سوق وحالاقا ربا ان اد اسكفيري سيد وحالاقا سميي كولاجين كاسي ان او يهي ميدكا او خنزيركا كسميسان يهي اما ميدكا كالونكا اما ارتا عقارتا لغا سميي او يوحاجيرو ميد او كالون لغا سو سميي بروتينكا كالونكا لغا سو قاضي يو ميدكا ديرتا او دادكو فيغانكا او استعمالان اناكا كاس حلال بونو يهي وا استعمالي كرنا مركا فضلان اسكا فيري ارينتاس اما حلال حكو قرنادو اما يوكو قرنان نوا انا فيريسا وحو اصل اهان كسميسين يهي هدا مسلمين نهي سيدان شيغي وحافي عن ان ادكو اكانو ميدكا كالونكا ايو ميدكا ديرتا لغسميي هالكان sawiradan waxa ugu jeeda noocyada ugu fiican oo collagen supplement ah san hore u sheegay iska fiiri meesha lagu sameeyo iyo wuxuu ka sameysan yahay waxa ku jiro iska hubi midka aad heshid oo si fudud ah mar walba ama joogti aad u heli kartid ka soo xulo ama ka soo qaado ugu dambeyn walaalayaal waxaa muhiim ah in mar walba aan isku dayno in aan diet-ka ama cuntadeena aan saxno si caafimaadka gudaha ama asaaska oo gudaha jirka aan ka bilaabno kaliya maaha in aan kareemyo iyo waxyaabo ismarmarinaya aan ku dadaalno oo banaanka ah laakiin haddaa rabtid maxay ahayd isbeddel weyn aad iska aragtid waa in aad jirkaada gudaha ka dhistid hadda collagen-kan wuxuu u baahan yahay ama isbeddelkiisa weynka waxaa arkaysaa markaad gudaha kasoo dhistid oo wixii ka maqnaay aad meesha buuxisid kadib waa arkaysaa insha Allah dalalal iyo qurxis iyo yaan intaas dhan waa isku arki doonta haduu Ilaahay yiraa intaas aan ku soo koobaa maanta collagen ama collageniga hadaa su'aalo qabtid hoos iigu soo qor si faafi laga faa'iideysto intaas wabillahi tawfiiq wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh